assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatum akhyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawana isay waa xilligii aannu hawada idiin soo marin jiray barnaamijkeenii baadiso oo aannu aalaaba ku soo qaadanno dhacdooyin kasoo jeeda dhaqanka afka iyo suugaanta soomaalida caawa waxaanu halkan ku haynaay oanu jecel lahayninu halkan markaasi kaga wada sheekaysanno doc kale oo ka mid ah dhinaca suugaanta gaar ahaan halkudhigyada halqabsiyada iyo halhaysyada afka soomaaliga waa barnaamij toosa oo si toosa idinka imanaya istiidyaha t v-ga star uu ku leeyahay magaalada london galbeedkeeda mm -hmm. khadka mm -hmm. telefoonka ayaa inoo furan oo aynu barnaamijka markaasi kaga wada qeyb qaadan karnaa haddaynu nahay daawadayaal iyo haddaynu nahay markaasi qolyaha yaga isdiidyaha jooga ee barnaamijka soo gudbinaya هل <سؤال> هاي <سؤال> سيادة إيه هل قردق يادة إيه هل <سؤال> قبس يادة أفكا سومالي غو أو كمي دا سومالىدا، سومالي دا غارحان أي سومالي غا أيي حوشيين وحاني مركاسي ودحي ياني هدل كعادي إيه ماه ماه دا وحاني مركاسي سي تانوي حان بارسان يهين إسي رعفن أو عدون أو حكمد له أو مركاسي آدمو دو ودا نغوو haddii aynu qaar ka soo qaadanno bal halkudhigyada iyo halhaysyada afka soomaaliga waxa aynu soo qaadan karaayey haddii aanu hadallana waa afsallax ku dhegayagii haddii aanu aamusnana ariga sidaasi laga dayn maayo waxaa kale oo ka mid ah iska hadlow ina igare waxaynu soo qaadan karraayo kale garhku garhkaad mooday maaha sanqoolow maxaa birbire ku geeyey iyo faduul

waraysumasegan allah ayow hanashoo cadayn loo wada joogee nuur iyo naalleeyaba waxyaabahan oo dhammi iyo qaar kalooo badan oo inagu soo socdaa waxa ay ka hadlayaan nolosha soomaalida hadalka ayaa lagu geedi geliyaa xilliga goobta iyo kaftanka iyo sheeka wadaagta dadku markaasi ay wada fadhiyaan amaba mararka qaarkood meelaha arrimaha murugsan ee waaweyn lagu gorfeynayo ayaa la adeegsadaa halqudhigyada halhaysyada iyo halqabsiyada afka soomaaliga dhammidood waxay ku wada baxeen munaasibado iyo dhacdooyin la yaqaano oo badidoodu markaasi hoosta ka xariiqan yihiin ujeedada ay ku baxeen iyo macnaha ay xambaarsan yihiin aalaaba waxaa muhiimsan oo laysla fahmaa ujeeddada markaasi ay ku baxeen ee loo adeegsanayo qaarkoodna waxaa laysla yaqaanaa sababaha amaba sababmas-uulka ay ku yimaadeen iyo meelaha ay ku baxeen labada halkudhigyadani waxay u dhexeeyaan sidii aynu horaba uga tibaax bixinnay hadalka caadiga ah iyo maahmaahda waanay kala xoog badan yihiin amaba kala ribaysan yihiin sida ay u kala xoog badan yihiin ayay ugu kala dhowaadaan labada dhinac ee ay markaasi hadheynayaan kuwa ugu xooga badani maahmaahda ayay ku dhowaadaan amaba gabay ku maahmaaha sugaanta soomaalida sidii aynu toddobaadkii hore wax ka tibaaxnay kuwooda udfudfududina waxay markaasi raacanay u dhowaadaan badda kale ee hadalka caadiga ah ee eh maalinlaha haddii aynu tusl tusaalayaasha qaar soo qaadanno bal waxaynu isla eegi doonaa sida ay qaarkood ku baxeen inaga oo qaar kaloo badanna halkaasi markan isaga sheegi doona haddii aynu soo qaadano dadka soomaalidu waxaay ahaayeen noloshooda dad reer guuraaya oo markaasi guurguura oo xoolo dhaqataa waxay udegenaye u noolaayeen markaasi qaab amaba hanaan qabaliya tolol ayay ahaayeen markaasi uu ka dhexeeyo dhiig iyo dhaqan iyo dhalasho iyo wax lamida degaanwadaag ayay ahaayeen oo had iyo gooraale intii meel wada degtaaba waxaa ka dhexeeyey xarko iyo sumado iyo markaasi isiro isku haya tolweynaha halkaas ayay markaasi kasoo bixi jireen wixii maahmaaha ama halkudhiga ama halhaysa amaba gabaya amaba suugaanahe kaleeto nolshan casriga ee soomaalida ee xilligan dambe ee magaalo galeynka lafteeda waxaa jira halku dhigyo iyo halhaysyo taa la jaan qaaday oo iyadu qudheedu ka hadlaya nolosha casrigaa sida aynu goor dhow arki doono haddaynu kuwa hore wax ka soo qaadanno ee qabaa'ilka ku saabsanaa waxa aynu soo qaadan karaayay tacaanka ah ee metlan layidhaahdo habar jecloy muuse waa ka muuseha la sheegayaa waxa uu ahaa nin la odhan jiray muuse yuusuf ismaaciil waxa uu ahaa <muchas> xilligaasi ay baxayso halkudhigani ama halhayskani uu baxayo nin dhallinyaro ah oo hore u hana qaaday oo talada iyo ka ariminta tolkiisa markaasi qeyb weyn ku yeeshay xilliga geedka iyo gorfeynta muuse waxa uu ahaa nin geesiya kudhac leh oo markaasi go-aan qaata aadna looga yaqaano markaasi degaankiisa iyo kuwa kale ee ku ogogole waxa uu cindigiisa galay oo uu damcay inuu isu sharaxo jagada suldaannimada boqornimada amaba hormudnimada reerkiisa ama tolkiisa arrintaasi tolkiis umay wada qurqursamin amaba umay wada cuntamin dadku waagaa hore waxa uu ahaa intii meel wada joogtaabaa in istaqaana ilmaadeer iyo adeera wada ah oo nin waliba wuxuu gudo iyo wuxuu galo halka uu ku wanaagsan yahay iyo halka uu ku xun yahay gol jircidiisa iyo halka uu markaasi ragnimada kaleyahay intaba la yaqaano nin la odhan jiray faarax khayre oo ay ilmaadeer ahaayeen muuse yuusuf isku degaanna ahaayeen islamarkaana ay degaanka ka wada arramin jireen oo isna tala goynta ku xeel dheeraa iyo ka ariminta arrinta qoyska ayaa arintaasi ka hor yimi oo caariday in muuse isa soo sharaxo laba boqol oo sannadood in ka badan ayaa laga joogaa xilliga ay dhacdadani dhacayso sida la wariyey deedna faarax waxa uu la kaashaday arrintaasi si uu u fashiliyo muuse <muchos> axmed yuusuf ismaaciil oo ay muuse waraale laxmiye ahaayeen muuse waxaa loo goleeyey geedkii lagu boqri lahaa la sharraxay oo markaa faraskii loo heenseeyey oo in halkaasi loogu cumaamado oo lagu doorto markaasi loo qalab qaatay maalintaas ayay faarax khayre iyo axmed yuusuf ku talagaleen inay cambeynkooda ama ololihii ay ku jireen ay muuse kaga horjeedeen ay ku barriiqiyaan oo halkaasi ay kaga horyimaadaan way yaqaaneen oo halka muuse la qabanayo amaba lagaga imanayo ayay aqoon dheer u lahaayeen waxa ay markaasi maleegeen shirqool ay muuse ku fashilinayaan waxa ay u yeedheen inan yar oo muuse adeer u ahaa oo markaasi sabada joogay oo qaawanaa way soo qabteen oo intay subag sixina ugu dhab jidhkiisii u mariyeen ayay kuyidhaahdeen camuudda ku gelgeli mayso isaga oo camuud markaasi ay ka buuxdo ay ka dareerayso subaggii iyo ciiddii oo ishuwani ayaa waxay yidhaahdeen marka adeere muuse markaasi masallihiisa yimaado ee uu faraska ka soo dego ee uu cagaha dhulka keen u fahiisto u tag oo ku gurguuro oo masallihiisa ku galgalo sidii ayuu yeelay ilmihii yaraana markii muuse madashii yimi ayaa ilmihii yaraan kusoo gurguurtay madashii iyo masallihii muuse lagu boqrayey deedna wuxuu arkay muuse ilmahan yar ee dhefad dhefedde leh ee ciidda iyo saboggu ka dareerayaan ee ku soo socda deedna iga joog iga joog buu dhowr gowr yidhi markuu ka joogi waayey uu soo galay e uu soo gaadhayna muuse shaabuuggiisii ama jeedalkiisii buu qaatay oo laba ayuu ka jaray ilmihii yaraa ee ceydiga ahaa oo wuu jeedalyey ama shaabuugeeyey waa halkii ay doonayeen faarax khayre iyo axmed yuusufe inta ay meeshii ka kaceen ayay yidhaahdeen habar jeclooy muuse waa ka waxa ay noqotay halku dhig u dhigma oo gala halka ay gasho mahmaahdu amaba gabay ku mahmaaha sugaanta soomaalidu ilaa iyo maanta ilaa iyo muddada labada boqol ee sannadood ka badan ayaa lasoo adeegsanayey waana lasii adeegsan doonaa waxaana la adeegsadaa xilliyada ay timaaddo arintan oo kale muuse waxaa lagu durayay oo markaasi meesha yaallay inuu ahaa nin aan dul lahayn dulla-aantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha hogaaminta ka hor jeeda oo haddii qofku aanu dul lahayn waxa ay ka dhigan tahay qofkaasi ummad wax walba leh yar iyo weyn nin waalan iyo nin mayar qaba nacasi iyo fariid nin xoolale iyo nimaan xoola lahayn oo qubano ah ma hogaamin karo dushu waxyaabaha lagu xusho hoggaanka wanaagsan ayay kamid tahay mar kasta oo ay timaaddo arrin noocan oo kale ah ayaa la yidhaahdaa habar jeclooy muuse waa qaabaddaas ama waa kaas haddii aynu soo qaadano dhinac kale dhinaca taariikhda iyo qaanuunka iyo xeerarka dowladnimo xilligii uu isticmaalkii ingiriisku ka arriminayay gobolada somalilan ayaa waxaa magaalada burco kamid ahaa dadkii soomaalida ahaa ee isticmaalka markaasi saraakiishiisa ka marka si sara mid ahaa xaaji muuse igare waxaa ynu maqallaa oo la adeegsadaa iska hadlow ina igare xaaji muuse igare isaga oo markaasi sarkaal sare oo ingiriiska ka mid ah ah oo magaalada burco ka taliya ayaa waxaa mustacmaraddii ingiriisku soo rogtay in dhul ka mid a degaanada burco ku ogogole la seero oo xoolaha markaasi laga celiyo in muddo ah oo xajidan si dhulkaasi uu u barwaaqaysto oo aan xooluhu markaasi u dihnaado oo xiliga jiilaalka markaasi xooluhu ay u helaan meel baad le dhulkuna u nasto muuse waxa uu damcay inuu markaasi fuliyo amarkii ka soo baxay dowladda oo dhulkii markaasi uu uh shaaciyo in riyaha burco ka dareera degaanada ama jeexyada ku yaala oo agagaarka magaalada burco qaar ka mid ah aan loo ogolayn inay daaqaan haddii ciddii lagu qabtay xoolahoodu markaasi halkaa galaanna in xoolahana la qaban doono qofka xoolaha lena la ganaaxi doono debedna islaan ka mid a dadkii burco xilligaasi ku noolaa ayaa waxa ay maqashay sheekadaasi iyo xeerkaasi oo waxaa lagu yidhi riyahaagii saaka jeexii hebel ama jeexyadii hebel ma daaq tegi karaaoo uma fooin karti o waala seea yaa yibay tii warkaas w waxaa la yidhi nin layidhaahdo ina igare ayaa warkaasi laga hayaa oo haddii riyahaagu halkaasi saaka ufooaa waa laqabanaadigaa waa laggana doon inta ay dhaqaaqday oo siniqsatay oodabax adijo warsame tii ayay tihi iska hadlow ina igare boqol sano ku dhawaad ayaa laga joogaa xilliga ay baxday arintaasina amaba halheyskaasi ee islaantaasi magaalada burcoo ay ka bixisay ilaa maanta ilaa xilligaas nin kasta oo waxaan la filaynin lagula yimaada waxaa la yidhaahdaa iska hadlow inay egare oo waa halku dhig caana oo kollayba geyiga soomaalida in badan oo ka mid ah laga adeegsado

calaykum assalaam waraxmat ullahi wbarakatu magacaga wanaagsan iyo halkaad ka hadlayso waxaan ka hadlayaa london waxaa layidhahda axmed cabdixaduur ahmed kusoo dhaw barnaamijka ma la socotaay ilaa bilowiisi waxaan doonaya inaan kugu beeriyo nacam maahmahdii habar jacloy waa kaa muuse habar jeclay muuse waa ka wa a halku dhig wa halku dhig tu kasoo مرحبا وأدب أدب لو جب تفضل واحد شرتين فضل واحد دور لو دور وما دح سنة ويكون شرتوا صورة مرة واحد عد لو سنة هيا صعص يا أحمدو واحد شرتين إن الله يراه عد غير كذا وهاي واحد لا يريد meel hargeysa dhinacaaga xidowa baktigii ingiriiska ayaa la yidhi reerkaasa yar hawl badnaa ayaa la yidhi aynu inta loo shiray layidhi waa reerkaa anu anu nunu iska qabano aynu iska qabano waa tahay caduur baa shirkii soo fadhiisto reerkii oo dhan ayaa iskuku tago kolkaasaa layii ninkaa aynu maanta meeshaa dacartaasi aroor la yidhaahdo reerkaa anu nihaaho dacarta ka gura wayahay وتعرفي بيحكي شتاي تاني لو كوكو جلوري ده فرحة بطنيت ها عرور بارا هذا واحد تعرفه وين غير كاسح بس كجورا واي نكان آدو فهمة بدن أو آد يا آدو إن كلام فرحة هاي مسكحش آدو وأنا كنت يوم في الواحة جاي وكي لو حكومة ترجع كوس حكومة أيها ليلي أيو يلي ليا لي واحد دكتور حكومي غير كهذا تهين إن إن تعرفه كذا ما يسكن أرور way wx waanu qaatay gart waana aatay go-aanki daca ima ina ka guro gartay lans idinkuna noo jar idinkuna noo jara dacaa waa tahay waa xujo mrwaay noqtaywaay ahayd a lagu ua

adiguna saalna suwilkii iyo siday kusoo baxday iyo ujeedadii lagalahaa baad noo fududaysay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waad la socotahay barnaamijkan baadisooc baan filayaa habeenada caaw oo kale ah esalaasada o kale waxaanu u baahan nahay dee aqoonta iyo waa la kala hayaayo i qofma meel bu inbuu hayaa markaa madashan baadisooc waxaanu ugu talagallay inaanu

aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya axmed waxa uu ahaa axmed oo ka soo hadlay magaalada london caduur dhowdhowdu uma dhacsana waa hal-hays runtii geyga amaba dadka af soomaaliga ku hadlaa meel kastay joogaanba ay ku halqabsadaan oo ay adeegsadaan xilliyada ay timaaddo halka ku haboon ee markaasi lagu saameelayo waa tahay waxa aynu siianba qaadeyna axmedna waa mahadsan yahaye arrimaheenii amaba halkudhigyadii iyo halhaysyadii kala duwanaa ee aynu caawa barnaamijkeena baadisoo ku lafa guraynay waxaa ka mid ah hal-haysyada iyo halkudhigyada iyo halqabsiyada kale ee godkan soo gelaya war la-aan baa culhuday shir looma wada uunsiyo ama afeef hore lahow ama adkaynsin dambe indala-aan baan ku ogaayay dad cunowna ma keentay wale aniga iyo qoran ayaana la wada qabin waxaa ku jira qaar hore osooyaala oo noloshii hore ee soomaalida markaasi kasoo jeeda iyo qaar aynu ku tilmaami karo halkudhigyada iyo halhaysyada casriga ah ee waayadan dambe sida maltan ugu dambeysay oo kale ah walle aniga iyo qoran ayaan nala wada qabin waaalaga yaab dad badani ina isweydiin karaan t qorantani maxay ahad halkudhigani wuxuu kasoo jeedaayo bixisay wadaad markaasi amaba qof haweenaya oo ninkeeda markaasi ku hinaastay oo ku yara kacsanayd xilliga casarka ay, -ay noqoto ee hurdada duhurka kadib xilliqadaha laga soo kaco ayaa xaajigeedu intuu kaco waxaa uu yidhaahdaa qoran baan qabanaya ama qorantii ayaan tegayaa qoran waxay ahayd meel ay isugu yimaadaan isaga iyo niman kale oo wadayaala oo ay asaxaab yihin o ay sheeka wadaag yihiin ayaa shaah casariyo ah ayay ku sameysan jireen oo maqaaxi loogu samayn jiray maqaaxida qorantu waa daasad kamid ah waxyaabaha shaaha lagu bislaysto gaar ahaan maqaaxiyaha waxay kasoo jeedaa jingad bay kasoo jeedaa ama waxyaabahan qasaac ee caanaboruka madhaan oo kale iyo waxyaaba noocaasa dabka ayaa la saarayaa deedna shaaha oo baraada عناها هي إيه سنكرتها هي إيه شاهو بكو بدينهين أي على الشيلة يا أو قرنت على كو شيلة هل كاسي كو ده شاهي شرين لأن عصر كو هم ضو ضايو وو تجايو مركو توسولها قرنت يبان قمنا يا هي إي أنا قرنت هو حيو هاي سطح ده وذات كلو إريدة شو كتاب من لوك شو كتاب لأن ما عندي جدا بوحى يعطيك سطبع مركاسي أن إيه عرب وضيع عرب كله فتاي هل كل كان وعيسوت فتاي والله أنا جي قرن ayaana la wada qabin haddaynu siyaan baqaadno halkudhigyada kale iyo halhaysyada waxaa ka mid ah nin la sugayayo adna yaad sugi nin qeyrkii loo xidayo soo qoyso adiguna bal soo qoyso taya yaa kuu xiidri ilka yaxaas hoos ka xidhiidhsan laabi laba ula laba kaleba isa saaray oo laba tagoogo wax kalaba labaa laba kala baysasaaray aan ka ahayn laba tagoogo labaan isla waayay laba aanad lahayn iskuma cuntid ninba meesha bugtaa isagay belbesheah meel bugta iyo far isma waayaan waa ciyaar nimba caynu tumayaa hadduu sii go-ay ma ka murhay wax kale iyo cismaan sugulli cismaan sugulle waxa uu ka mid ahaa wariyeyaashii sooyaalka ahaa ee ugu horeeyey ee markaasi wax ka bilaabay laanta afka soomaaliga ee idaacadda b b c da kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo kontonkii markii la ibafuray waxa uu ahaa weriye runtii aada u cod wanaagsan oo cod xabeebale ilaahay naxariist jannaha ka waraabiye mustafa sheekh nuuriya isagax iyo raggaas salebaan daahir afqarshe iyo rag caynkaasia ayaa hawshaasi iyo xaaji cabdi ayuub ayay ahaayeen raggii markaasi mayalka u hayay ee hogaaminayey idaacaddii afka dheerayd ee af soomaaliga ku hadli jirtay ee b b c da cismaan sugule markala dhegaysto ayaa codkiisa xabeebta leh aada looga heli jiray gaar ahaan waxaa la tilmaamaa in habluhu ay aada uga heli jireen xiliyadaasi lixdamaadkii iyo todobaatanaadkii ayaa waxaa la tilmaamaa in halku dhigani baxay oo habluhu marka ay arkaan wax wanaagsan ama dadkuba inta cismaan sugule taqaanaa ayaa waxay odhan jireen ee laga helo wax kale iyo cismaan sugule halku haysada kale waxaa kamid ah adaa wari taray qarkaana qardheh bal adba meel buu ka tuuray iyo kuwaas waynuu iman doonaayo iyagu waxay geli doonaan fal ohaahyeedyada laakiin waxaa ka mid a hal waxay sheegtaba haweydee waaba lagu shareera wada aq wada halq maree baan ka biqi inay noqoto shalw go-ay dheh guura habeenimo ayaan loo noqon doonin sidii hore mood oo halagu dilo halkay salaadu ka xidhmila adahay sacbaa raaf dambe igu qudaya ana yaabay oo idhi horay iigu ekayd dhulkaa liqa ee dhirbaax hala tukado lagu kala baydhi waah maxay leeftaa maba lulate eh sidaan kuugu lisay iigumaada hambayn soo bax baa laleeyahay sacabka leefisa fartayda ayaa subaga ku duugay doqonay dabka de doqoni qiiq kama kacdo doqoni xarkihii lagu xili lahaa xusullada ayay ku sidataa waa kuwa ribka ah ee culculus ee xagga maahmaahda u badanaya halku dhig ama halhaysna noqon karaya dayoy yaa qaybta ku baray iyo ishaa cali ka laalaada dhinaca magaalooyinka waxaa jira halkudhigyo ku soo arooray magaalooyinka qaar oo lagu yaqaano tusaale ahaan waxaa layidhaahdaa kismaanyo iyo kisteed natuurtuura reer burcow nama taqaaniine burco hays barato xamare iyo xisaabteeda waa tii ciida buuhoodle midhmidh loo qaadaa shimbirtii ood weynaay hodhodho xarar dheere iyo xooggeeda iyo waxyaalo kaloo la mida haddaynu kuwa kale soo qaadanno waxaa ka mid ah hadday weynta oo warsama yimi waa kadaryoo dibidhel tusbaa laaban adaa cirka roob ku og aduun caaryaale adduun ikhatal iyo qaar kale oo badan haddii aynu ku yaro dul hakanno adduun ikhatal waa runtii halku dhig ku fadhiya xigmad ballaarhan oo ka soo jeeda degaanka reer guuraaga xoolodhaqatada soomaaliyeed gaar ahaan xilliga ragga la kala laayo ee markaasi la gorfeynayo laga wada hadlayo magta iyo sidii loo qeybsan lahaa maah maahdani amaba halku dhiggani waxa uu kasoo jeedaayo markaasi laga hayaa nin la odran jiray aadan galaydh aadan sida la tilmaamay amaba la tilmaamo waxa uu ahaa nin ilaaha nin ilaahay ku manaystay xoolo meesi kasta leh oo kala duwan geeloobaha ugu badnaade waxaa kale oo u ilaahay ugu deeqaybaad la yidhaahdaa aadan galaydh caruur amaba ubad aada u tiro badan inamadu haba ugu bataane xilli xilliyada ka mid a oo haatan laba boqol sana ku dhawaad laga joogo ayaa aadan galaydh inan uu dhalay waxaa uu dilayaa inan kale oo ay isku degaan ahaayeen oo ka tirsanaa markaasi jilibka aadan galaydh oo aanay aadan galaydh tolahaan kala fogeyn markii dilkaasi dhacay ayaa tolkii aadan galaydh isu yimaadeen oo arintii ay damceen in laga wada hadlo oo markaasi la baajiyo dhiig kale oo data magtii ayaa la qaybsaday waxaa la yidhaahdaa qoorhoole ayaa loo qaybsaday oo qooroolaha waxaa loola jeedaa tolkaasi inta nin ee uu ka kooban yahay ayaa magtaasi intay tahay boqolkaa halaad loo qaybinaya si saami isla ega waxaa la tilmaamaa xilgaasi xitaa inaan la jifaynin aadan galaydh jifayntu waxa weeye markaa ninka gacanta geystay ee dhibaabaha keenay tolweynaha kale waxba l qeybta saami isleg lama siiya wax dheeraadbaa la saara taa waa laga daayay baa laydhahdaa aadan galaydh si kastaba ha ahaata h aadan galayd waxaa kusoo hagaagtay qaalingeela dilkaasi inankiisu gaystay aadan xoolo jacayl amaba geel jacayl haka ahaato amaba keni adayg iyo cariigsi kii ay doonto haka ahaata h waxa uu diiday inuu qaalintii geel ahaydee ugubka ahayde kusoo hagaagtay uu markaasi bixiyo waxa uu ka doortay garbe dhiig leh iyo waran geylan oo markaasi lagu dabargo-o dagaal ayaa halkaasi ka bilaabmay jilibiya dhan oo tolkii aadan galeedh ka midihii markaasi ay ku riiqdeen oo muddo dheer socday wax uu dagaalkaasi socdaba aakhirkii waxaa gantaashii waranka markaasi ay haleeshaye ku dhacday baa layidhi aadan galayd isagoo dhaawacah oo garhka ciidda daray oo aan markaasi tahli karaynin inuu kaco amaba waxsameeyo oo dhaawacah ayaa la dulyimi waa rag tola Adenu, tha. Yadu, oo is wada yaqaane waxay idhaahdeen aadanow shalay colaad baad ka talisay bal maanta tali iyadoo oo lala dul taagan yahay warankii daila deedna halkaasi aadan waxa uu ku guntay oo uu kaga tegay uu ku godgalay halku dhiggan murtida iyo xigmadda ballaadhan xambaarsan ee adduuniya khatel waxaanuu yidhi maanta shalay oo aan tamar hayeyna tala ma hayn maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo ee adduun ikhatal waagaasi ilaa iyo maantadaa aynu joogno jiilba jiil ayuu u soo dhiibaay oo u adeegsadaa marka arrintan oo kale timaaddo adduun ikhatal waxaanay ka mid tahay

sidiiqabax khadiijo warsame waisla weynee mabay weyneen buur madoobi waxeedii la soo noqotay habaar waa debad waaba lax baa lagaa yidhi bal inta uu la egyahay ee uu galaalan yahay eega macalooshii hooyadii ayaa lagu ciili jiray wallee waa yaab sacnin maaloo naagixigatoo weyli noogtaah waxna la tuus waxna noo laaban ka gurqaafa bay tidhi waa l waala taye waxaraha soo rog fartuu diiday ee mafulaa dhaqay maanigii roonaa bay irogatay waa la doogiye yaan la dacaroon bixaha daran ee burdhaaf war jiraaba cakaaruu iman heeran rabay roma ygu eryey weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeenii baadiso oo aannu caawa kusoo qaadanay oanu kaga hadlayno halkudhigyada halhaysyada iyo halqabsiga afka soomaaliga waa barnaamij si toosa idinka imanaya xarunta t v-ga star ee magaalada london daawadayaashu barnaamijka way nagala qayb qaadan karaan iyada oo khadka telefoonku furan yahay oo ay nagala soo xidhiidhi karaan telefoonka shaashadda ka muuqda wixii tala ah ku kordhina su-aala ama faahfaahina ee dheeraada dhegaystayaasha way nala qaybsan karaan haddii aynu markaasi bal mar kale ku dulhakanno tan u dambeysay ee ah reeran rabay roomaygu eryay waa halku dhig isaguna runtii xigmad ku fadhiya waxa uu ka soo jeedaa golayaasha haasaawaha barbaarta hablaha iyo inamada xilliga guurdoonka la yahay waxaa la yidhaahaa nin guurdoon ahaa oo gabadh jeclaa ayaa waxa uu raadinayay in muddo ah munaasibaddii uu inantaa uu jecel yahay mar uun uu

huseeya iyo soo jirenkii wixi aynu arki jira wixi aynu lahayn waa gottemberg baan ilaya mbarigo wden gotemberg baan kasoo hadlaya aad baan ku salaamaya w waxaad nagaga dartaa waaba yaabayay sabakaa baa deera dilay iyo adigu mubarig waxaa tahay nin suganyahana oo gabyaaya oo koleyba aniga iga fara dhuudhuuban baan odhan karaa dhinaca suugaanta <laughs> iyo arimaha lagu geedigeliyey halkudhigyada halhaysyada halkudhigyada iyo halqabsiyada iyo maahmaahda iyo gabayguba ka mid yihiin kolkaa adigoo kale waxaa laga filayaa inaad qaybo dhan soo qorto oo soo gudbiso ood nagala qayb qaadato barnaamijkan baadiso insha' allah wa ku talageli doona walal mahamed taas taa de waynu wadawadaagnaa is taa isku riixi mayne laakin waxaan dooni caawi ina hambaly un bay ga ahay inan kuu hambaliyeyo barnaamis aad aad iyaa runtii u qiimal u qiimale marka muhiimad waxay iga ahayd inan inaan in an inaan ku hambaliyayo waanan didkala soo qaybka qaadan doona insha alah haddi ilahay ka dhigo mubaarig qor ubaxay raalli iga ahaada mubaarig qor ubaxay aad baad umahadsan tahay

qof kasta oo soomaaliya oo markaasi aqoontaa qeyb kamid a ama dheeg kamid a hayaa inuu nagu biiriyo nagala qeyb qaato mubaarig aada buu u mahadsan yahay waxa uu kasoo hadlayay wadanka sweden magaalada ku taalla ee gottenberg waxaanu sii wadnay reeran rabey roomeygu eriyey inankii barbaarka ahaa in muddo ah ayuu naawilayey siduu jacaylkiisa markaasi si uun dhacanta

nure james baa layhaa walaalwaanad anura james soo dhawo walaal waa den mark aada iyo aad baan kuu salaamaya nuura maxaad caawo barnaamika mala socotay qaybihiisii hore walaal qaybihii hore wax yar baan ka dadaawaday laakin iminkaan shiday oon arkay waa tahay marka walaal wan barnaamijkan aad gudid aad iyo aad buufiican yahay waanan kugu hambaliyeynayaa waad mahadsan tahay enura waan walal waxaan qabaa su-aal waa tahay waxaan kuweydiinayaa hadal aan maqlay oo inu mahmaah yahay iyo inu yahay baan kala garanaynin waxa weyaan waxaa la yihi danib imanway kaa qaad dnib imanka way kaa qaadi wa halkudhig ama hal hays ama halqabsi aad audanibe imaanka way kaa qaadi wa ha waa hal ku dhig nur markaa koley sida ka muuqata nuxurka ka dambeeya sida uu ku baxay nin uun dee ilaahay waxsiiyey oo markaasi wixii ay uslwixii uh, soli waayeen oo ama ka badan raadiyey ama ku mahadnaqi waayey oo dee naga daaya wax waa wax yare waa sidaas ayaa ldania imaanka wa -e kaa qaadi hawala taasaan ayaan doonayey man inay tahay hakudheg in waay tahay mafahmi waay mowaa halku dhig halhays kuwa ribta ah ee cudoon kamida ee dhinaca maaha maahda xiga ha hadii aad waoogaa faaladeeda aadama mar kale soo oyi karto amaad imika haysa waan waan sugaya hadui la barnaamiyaa dambana waan la soconayawaye nura maaala googlekaaynu weydiin doonaa kalleybaa macnaha rasmiga ah kusoo baxday insha allah googleka markaan ujeeda waa oday odayadaynu weydiin doonaa rogcadaaga ah waxaanaan aada ugu faraxsanahay daniibe iimaanka way kaa qaadi inay ka mid tahay kuwa aan gaari waayey ee haddana aan de iminka garanayo ee ka maqan qurmadayda iminka halkan aan ku hayo ha hayo walaal inha alal aan eegi doonaa hadaad soo hesaaasha waa la socon doona aada iyo aad baana walaa a g abay aad iyo aad baad umaadsan tahay waa nuure jemis oo ka hadlaysay waddanka denmark

geeliysibaa irka lagu maalay brmtaasi waa mahmaa way culustahay way ka culus tahay halhays iyo halkudhig markaa waa qeybtaa mahmaaha ee xagga halku-dhigida soo xigta laakiin tan kale fal oraaheed baa layidhaahdaayo haddii allaidhaa waxaa kamida oo ay isku qolo noqonayaan haddii alla idmo in duqsi loogu xiiro waa haadka roor gaas buu timir ku dhuuqayaa

آد بعضهم عصام تهاي وحقوها <applause> أحمد أحمد وكسو هذا يجي مقالة لندن و أحمد حسن آد بوم هاتين أحمد حسن أه رابك كرك وشصاعن عناي أه عرك هو رماد بلعبي ضروري بيجلي سي أي إنك وحقو سب دي يجي دنيع خيرك إن أنت وتشعري هاي مركزي دجناء أنا أه خدك تلفونك أي عاوة مركز فرن سلام عليكم كسروا دوا برنامج كبعد صع

de marka qofku doona iuhalbasi qofku markuu doonayo inu maaanh wa ka hadlayo ery bnomaanamedo waa halqabsigaasunbu ofku markuu doonayo inuu inu halkudhig ama hal hays ama halqabsi marka wawaa dhici kartaa in bah kale jirto oo aniga iga maqni runahaantii

ha marka nwaaa ohan lahaabarnaamiabaoogy mgarmaalmasoojee asalsoonmaalin kasta maalin kasta oo salaasaa caawo o kale xilligan oo kale saacaddu kolkay tahay xilliga london sagaalka habeenimo ayuu barnaamijku si toose hawada usoo galaa inta badanna barnaamijkani waa toos oo dhegaystayaashu way nagala qeyb qaadan karaan oo wixii aqoona wixii su-aala wixii ra'yia wiii tala soo jeedina wixii kordhinay iyo baritaar way noo keeniaraa la keena golaha xitaa waxaanu idinkusoo marti qaadayna o aanu diyaar lanahay in aan stiidyaha idin keeno oo aynu doodo iyo falanqayn iyo gorfayn amuuraha ku saabsan si kafool kafoola u wada yeelanno hadii alla idmo nin kasta oo soo haleeli kara oo waqti u haya oo wax soo ururin kara waa qalbi furanaxmed maadhiin oo kasoo hadlayay magaalada london aad bu u mahadsan yahay barbaarkii ayaynu ku jiraye deetana kolkii roobkiisa soo cuncuna ee uu curasho bilaabay ayaa waxa uu taw ku yihi oo ku cararay sabadii ay deganayd gabadhii uu jeclaa ee gurigoodu ahaa qormadii markuu soo gaadhay ee uu gurigii galay dalaq ayuu la baxay halbaxsigan u halqabsigan uu ku dhuftay o markaasuyihi reeraan rabay roobmaygu eriyey hadka telefoonka ayaynu mar kale haddana ku hakan doonaa kusoo dhawow barnaamijka baadisoc asalaamu calaykum l yu aamatlahi arkaatu halkaad ka hadlaysiya magacaaga wa waibanaay waa waayahay wa waamagawae mahamed cabdillaahi cawil ba la yihah maamed cabdi maxamed cabdillahi barnaamisjka kusoo dhawo hasaaib waa la socdaa mahamed baashe aad iyo aad baa a socdaa waxaan doonaya inan ku yar xusuusiyo laba maahmaahoodoo dee iyaguba aad iyo aad mogtahay dadkeena aad iyo aad mogtahay ay u isticmaalaan wayahay ma hal ku dhig ba maxamed o mise waa hal hays mise waa mahma

ywaa absoll taas waxa weeyaan taasi waa biyo kama dhibcaan weliba waa kuwa ribka ah maxamedoe qiimaha le anigana iga maqnaa wale reera oaha walee reeraan ogahay ma guuraa waa halis weeye waa halis waa halis maxamed cabdilaahiow aad baad umahadsan tahay waa maxamed cabdilaahi oo ka hadlayay magaalada shafiil ee waddanka ingiriiska inankii e halkaasi barbaarkahaa halkaasi buu galay oo gurigii markuu dalaq yidhi ayuu yidhi reeraan rabay roo maigu eriyey gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jiraayee haddii aynu sii amba qaadno halhaysyadii intainooga dhiman intaaynu ka gaari karro caawa innagoo dibna isugu soo noqon doona oo halkan kasii gorfayn doona arrimahaasi ku saabsan sugaanta soomaalida iyo afka iyo dhaqanka gaar ahaan caawa oo aynu ka hadlaynay halkudhigyada halhaysyada iyo halqabsiyada afka soomaaliga ayaa kuwa welihi in hre waxaa kamid ah taasoo kale waaban kasii dhutiya hhaygu tiirsan laangae tkubaan sitaaye haygu tiirsan laangare hayey cabdilqaadir hareer qabaa wrka daad wararac bay tidhi ka bax dhooqada ama dhiidhiga ha dhex jiifini nin weyni wadki waa yaqaan tab hayowba aashaa siday u il xun tahay uma alla xuma uma alala-a hadba sidii loo jabaa loo dhutiya khadka telefoonka ayaynu iminkana ku dul hakan doonaa iyagoo tel khadkani ama telefoonkani uu noqon doono kii u dambeeyey ee caawa

maxamuud baa la yidhaahdaa manchester baan jooga waaya maxamuud iskusoo dhawow barnaamijka mujtamacii soomaaliga ahaa iyagaa abuuri jiray mahmaahyaha waa run waxay lahaayeen bulsho fardo bulsho geelasha iyo dhaqanka iyo bulsho kastaaba luuqadda xataa isku sugaan may ahayn wlak iin nolol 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 buuxday ahayd waa tahay wixii jiray ee markaa wax laga tirin jiray ee wax laga abuuri jiray today

تو ساله عن مكلي يراهدو. كرتي. نو ولبا وحقبا كردا الله إيمان ده. واره. يلاهوا با وابرا. وانترابا عكارو إيمان. لبا تنشر والولد شو قال الله محرقرين. وحى أحد بقول شو ميت كستابا وقت يقو وابرايو. نعم. فوق بس يشينك والمجتمع عكا كليه إمو أهين ميت سيدا مانتا أنت وحد ونعم. كمل أران mujtamacii xilligaa joogay ee soomaaliga ahaa marka loo eego standardka waxaad arkaysaa oday soomaaliya oo aan aqoon baran laakiin la og yahay hadalkaa ma odhan karo meeshaa ma tegi karo waxaa ma cuni karo kama suurowdo dadkoo dhan baa u aqoonsanaa maanta nin b h holder ah s inuu cuno iyo inuu meesha tago marka ma u malaynaysaa dadkii dhaqankaa aada ka shekeynaysd lahaa in ay u baahan yihiin inaynu dib u raacno iyagii wax kale ka barano waana ku salaamayaa maxamed baasho aada baad maxamud maxamud umahadsan tahay run ahaantii siiqota dheer oo aqoonay ku dheehan tahay ayaad barnaamijka uga tibaax bixisay iyo waayaha ku salaysan xilligan aynu hadda joogno iyo raadkaa hore ee ay kasoo jeedaan mahmaahyadan iyo halkudhigyadan aynu dee halkan ku qaadaadhigayno oo runtii dee tusaaleyaalah ay boqolaal jiraan sida aynula wada socono degaanaduna ballaadhan yihiin oo degaan kasta oo soomaaliyadegto oo af soomaali lagaga hadlo minwajeer ilaa iyo jabuuti inta udhaxaysa laga helayo boqolaal iyo boqolaal kala duwan oo xigmad iyo nuxur xambaarsan oo fara badan oo nolosha buuxda ee soomaalida e somaalidu isku cabiri jirta kasoo jeeda taariikhda leh ee afka leh ee sugaanta leh eemaldahanta le meexaan carashada le hadi bahadmayabay ahayd marka hadii aan kusoo dhawaado liilinta aada maxamuudo aada carabka ku dhufatay waxaweyaan waa sax oo dadka maanta joogaa dadkii berigaa maaha walow la odhan karo isbedel badan baa noloshaba ku dhacay ama aadamahaba ku dhaco oo waxani waa wax laynooga horeeyay oo isbedela laakin kaladuwanaashaha meesha jiraa lama dayaco sooyaalkaa hore waa inuu dadka raacaayo librariyada iyo musium-ka la dhigaa buwaagna laga qoraa dadkana looga hawaala waramaayo looga sheekeeyaa laakiin waan dee kugu raacsanahay isbedelka maanta jira iyo dhibaatooyinka jira iyo aqoonta maanta dadkeenu ama soomaalidu ku faantay ee b h d le wax kalele kanle keerle waxaan kama maaranto halka <laughs> ay wax ka noqon la-dahay ee laga saluugayaa waxay ka salkacday xaqiiqadeedii aqoonta aad meel kasoo ergisataa waa inaad waxaagii aada lahayd ku dabaqdaay oo ku horumaraysaa markaasay aqoon noqotaa oo nolol ku abuurtaa oo tan ku sii casriyeysaa oo markaasi iyadii uurbaadhaa waxaa laga helayaa nolol dhammaystiran bay ahayd oo dhakhtarnimo leh oo degaan jacayl leh oo dhuljacayl leh oo dadjacayl leh oo ugaar jacayl leh oo hawajacayl leh oo dhuliya cirjacayl leh oo hadi aqoonteeda leh oo gabay leh oo maahmaah leh oo afgobaadsi leh oo hadii bahaidmayo ay ka buuxdo waxa qofka aadamigii u baahdo siri iyo caad dadban iyo tu muuqata labadaba markaa ninka aqoonta maanta bartae b h d gi haddii uu dib ugu noqdo danu uurbaado maxamuudow waxa uu aqoontiisu markaa way soo baxaysaa laakiin haddii u b s d soo qaatay oo aanu tan waxba ka aqoonin runtii wuxuu noqonayaa dameer marab la saaray oo dadkii uu waxu soo bartay aanu noloshoodii iyo dhaqankoodii iyo say u noolaayeen iyo suugaantoodii iyo waayahoodii ka xiddigin karaynin halkay aqoontu ka kala dhantaalmaysaaye saluigu jira ee waa halkaas baan anigu filayaa aragtideeda gaaban aada iyo aada buu u mahadsan yahay maxamuud barnaamijkeenii baadiso oo aynu caawa kusoo qaadanay halkudhigyada halhaysyada iyo halqabsiyada afka soomaaliga ayaa aanu intaa caawa kusoo afjarayna iyada oo qaybo dambe oo barnaamijyadanyihi runtii ay inoo dambeeyaan oo kuwan laftooda qaar kamid a aynu todobaadyada soo socdaa markaa halkan kasii qaadaadhigi doono barnaamijka caawa intii igala qeyb qaadatay iyo inta faraha badan إدافها إيه الدونك كدا ونا يسبع أد يأد اي أيام وهم هالنقيا جارهان وحنا ذو هم هالنقيا أحمد وكسر هذي مجاز لندن عدور رودو ذو مدرع سنة مبارك قرب حي وكسر هذي ودنك إسويدن مجاز ذا كوتنبرك نمعشي دا ميس تنيبا إيمانك ويكا غادي وكسر هذا شيء ودنك دنمارك هل كل جارا مركزي كسر كل شيء برنامجكن يا إيه أحمد حسن أو إسنا كسر هذا لندن وحكى له أبرامش كي قال قايم راتي محمود عبد الله عول أو إسنا مجال هذا شفيل كسر هذا لي ولا خير أنا وحي مجورو أيه دو عادي تري هلا إيش كاسي أيه إسنا كه كي قال قايم راتي أو قط ما ينتي وحنوم هذا نقيا محمود أو ما تشتا كسر هذا لي أو رنتي أبوري دوت قطدر oo ku saabsan barnaamijkan iyo waayaha markaasi ku xidhiidhsan hadday noqoto tagtadii hore ee shalayto iyo joogtadeenna maanta waxaanan runtii markii ka qoray oon ku qoslay dhowr halku-dhig oo iga maqnaa oo runtii aan aada iyo aadna ugu mahadnaqayo oo uu ka mid yahay labaatan jir walwaal jooga alle uma xil qarin walwaali waxay kamid tahay jiidda ugu xoola daaqeenka badan arlada soomaalida waana hawdka sare wardheer iyo jiida markaasi ceelal iyo xoolo badan bay leedahay waana dhul kuleylaa labaatan jir walwaal jooga alle uma xilqarin buu iigu biiriyay iyo qaar kaloo badan aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhamidiinba inta daawanaysa inta igala qayb qaadatay iyo gaar ahaan qulada farsame yaqaanada ah ee kamarada dabadeeda markaasi fadhiya ee suurtogelinaya in barnaamijku markaasi hawada galo oo aynu caawa halkan iska aragno ومحمد باشي او ادين له سيداسي ايو عويس ونكسن ايو تطبعات كسو سعودة هادي الله ادمو او انو برنامج كو ايه قدو قيبك او كمي دا برنامج كدن بادي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ايو هبين وعن ونكسن.